ሀሳብ ነው። ጋርሊ ወቋን ወይ ከገለ አይናፍ ምርጥ ወይ ከገለ ምርጥ አይ ነው ማጥላ ወገረ ብረረተ መጋለ ጆሃር ሐሩንት ተውለት ጎለት ከርሸበለ ወሐይነ ሕሊጋን ኩ መሽቁል ሲይሂን ራዲንተ ቆልቱል ዮምካ አሩርት የረረ እጉሪያ ኡ ጆጋ ከነ ሶከለ ሄን 12 ኪ ስዋህኒሞ gabaaridan tamarka ah ayay halkan ku haystaan waxayna suugayaan in lagu yeero shaqo oo ah qaadida waxyaabaha gabaarida lagu qaado halkan ayayna saf ugu jiraan umadayna meel kale oo ay xiligan aadaan qarkood ayaa ibar iskiga laabta iyaga oo aan qabanan wax shaqo ah warbaahinta city ayayna la hadleen qarkoodna waxa ay sheegayaan in shaqada xiligan aysan ahayn mid haboon waxaana ay dalbanayaan qarkood inay helaan gargaar mal mal kana marmarna waa helna marmarna waa wayna saswaay gurin biyaaga soo galay shaq en malati inta aad heshaan imisa ayaa ku soo koobi karta malati magay u yahay adiga ilaa 80 kun ala hela yubiyo ala hela markii la waayay waa uu la waayay maaho ilaa ay ku madarnaadeen in suuqaan aan joognaa oo gaardameer aan wada sida oo u jeedid ba hadda anaga muuqato shaqadoon ayaanahay baladkii waa ku wareerna wax shaqo ah haysana malaha ilaa ay ku madarnaadeen guriyeysii ma naga soo galay hadii maalintii aan soo soofalnay wixii guriyi kula noqolayn xataa cariiray naga jirto ay naga jiraan waxaan niga codsalahay in maadaama aad tihiin warbaahintii inaad noo wargelisiin hay'adaha waxa qabilsan iyo waxa ilaahay ka suko wixii waxaanu aboodo isla markaas inay shaqo noo yeelan shaqo ur fiican ay noo sameeyaan sol si aan u helno nolol maalmeedkeena sidaas aan ka rajaynaa wallahi baladka sidiisa banaan baa hadba si sidoo kale inta ilaahay gacantiisa marna way buuxdaa marna waa faaruq mar waa la helaa marna waa la waayaa oo tabakal cala laa waka faa billaahi wakiilna ku soo baxnaa suuqaana imana marka barkay gaariga faaruq aan iska noqonaabo oo ismaxay yel le cooski dameerkii ama ka jirnaa budbeerihi duurarkii inaan ka doono aan ku dadaalnaa oo dameerka si uu u qadin hadii uu ka aan qadno dameerka si uu u qadin darted ayaa intaas u sameeynaa waxaan jiclaan lahayn maadaama oo sidaas aan ku noolaan noloshaan iska xuntahay guriyaha xataa oo siimo uu naga jiro in saqaawur fiican noo la sameeyo mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city magaalada johar